السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود واد أرغتان يا وويل يا قبر اسكو دقان قبر يا ويل او اسكو دقان يا درع اي وضطا مدحا يا وحجابا يا قف والبو أركو وحو اسدها يا قبر دان ومسلم مسلمين تمحي سيدان اسمين يا waab muslimay daawade barnaamijka intaan ugu gudagelin waxaan ka codsanayaa inaad share like iyo comment barnaamijka aad ka bixisid si uu meel fog u gaaro anigana waxa ay tahay dhiirigelin mahadsanidiin daawade muuqaalkan waa muuqaal aan caadi ahayn waa meel lagu marxamayay jaad lagu cunayay lagu caweynayay ya qoladaana ma aha Soomaali waa Oromo balse sharafta muslimiinta ay ku cayaarayaan yaa qofka hadduu muslim yahay yaa oo sidaan uu sameeyo gaalada wadamada kala jooga Ingiriiska Talyaaniga Ameerika meel walba jooga maxay u qaadanayaan yaa malagaayila dhow muxuu aasi aan muslimna ahay ma ku salaamay yaa ma ku taabanay malagaayila waxaan aba sameeyneysa yaa waxaan aba sameeyneysa isku dhegdhegayseen yaa sida kristaanka oo kale iyo gaalada oo kale yaa way aan i salaami laaday markee meeshan waxaa kulantay sumcadii muslimnimada ama islaamnimada yaa maxaas u leeyahay waad fahmi kartay adduunkan yaa maalin maalmaha maalin maalinta ka sii dambeyso yaa dadka waxay dadku isii fogaanayaan yaa ilbaxnimo ma la malayaa balse ma aha ilbaxnimo saan yaa wadamada ugu daran oo muslimiintooda annaga hadirtaan gabdheena saxaabiye meelaha kana niikiye waa biyariyihiin wadamada muslimiinta uu isku qaawiya social media yaa waa Tanzania iyo Oromo Kenya ka tasasma yaa marka daawade wad u jeedaan yaa gabdheena Soomaaliyeed inay waxaan arkaan iyaysan ku deysan wixii Kenya iyo meel haas joo iyo Tanzania iyo yaa wadamada kale ku nool yaa no problem balse gabar Soomaaliyeed haday social media waxaan ku sameeyso macalin Mahdi ayaa u joog yaa telefoon nicla wax loo qaadaa sawir wala soo dhigaa social media laakiin sida dibadda joogtid yaa waxaad iska sameeyay balse maalin maalmaha kamid ah yaa ciqaabtii alanay ku sugeysaa tii macalin Mahdina ku sugeysaa daawade barnaamijkiina aan idinku badiyo halkaan uma soo fadhiisan yaa برامج وعيد الله سعودسين أنا بقى سيد حسن برامج كان مدلا مدى أنت هم كل مدونه وحنا دين كبتقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.